dabadeedsan socotaan waxaan ku suganahay baryaha dambe ee qaran t v waa meelo ka mid a somaliland waxaa la socoteen inaan soo maray magaalooyin fara badan waxaa hadda ku suganahay caasimada hargeysa gaar ahaan xarunta dhismaha som cable oo ka mid a shirkadaha ugu caansan dhinaca warisgaarsiinta waxaa ila joogaa mudane muuse maxamed muuse madaxa qeybta iibka ee shirkada som cable oo ka mid a shirkadaha ku shaqeeya xawaaraha sare dhinaca warisgaarsiinta muuse kusoo dhow marka hore qaran t v jabuuti su-aasha warse weydiin waxay tahay taarikh koobabal laga sii bal som cable xilligii la daafuray walaal aada iyo aad aad ugu mahadsan tahay adigii tiimkaagu qaran t v maanta xafiiska aad nagu soo booqateen runtii farxad bay noo tahay in wargeys ka socdaa jabuuti aada nagala qeyb qaadataan oo wareysigana aada nala yeelataan su-aashaada haddii aan u gudagalo shirkadda som cable waxaa marka hore dadaha loo dhigay ama loo dhagax dhigay november 2011-kii ayaa la bilaabay in la dhigo xariga oo laga soo bilaabay ilaa iyo dee jabuuti sidaad la socotaan muddada ilaa maalinka maanta ah waxay shirkadii ku guuleysatay ilaa 1,604 kilomitr guud ahaan ilaa somalilan goboladeeda inay gaarsiiso marka loo eego shirka shirkad ahaan ama hawshii ay dowladuhu qabanayay ayay shirkadani ku guuleysatay runta inay qabato waa mid u baahan dhiirogelin gaara markaan arko waxaase albaabada loo furay oo aynu bilownay macaamiishiina inaynu gaarsiino internetka xawaarihiisu sarreeya 1st August 2015 baynu u furnay taasoo runtii ahayd guul weyn oo usoo hobitay shacabka reer somalilan iyo shirkaduba guud ahaan sumcaddeedana kor u qaaday shirkadu muddada yare ay jirtay runtii waxay ku guuleysatay inay macaamiil aada u ballaaran ay kusoo xidhnaadaan oo ay hanato runtii kalsoonidoodooda weydiiyo adeegyada aad bixisaan maxaa ka mid a noocyada adeegyadaanu bixino runtii horta waa hadda waqti xaadarkan waa broadbandka ama internetka sheega la yidhaah oo laba qaybood bay u kala qaybsamaan qayb waa qayb wirelesska ah oo haddaad aragtaan iminka inta badan hargeysa haddaad dhex socotaan waxaad arkaysaan antenooyin guryaha ku yaalla badankana waxaa aada magaalada uga buuxa waa antenooyinkayaga waxaa kaloo soo raaca iyana l t e kuwa layidhaahdo yaryar oo iyana wirelesskaasa oo gacmahada lagu qaato una fududeeyay ardaydaana aada u isticmaasha runtii iyo waa mobile kaloo meel kasta aad matagi karayso waxaa kaloo yeelo jirta fiberkii oo ah xarigii oo isna meel kastao shirkadaha ugu waaweyn iyo guryahaba ku jiro xawaarihiisuna aada u sarreeya runtii marka labada qaybood ayay ka kooban yihiin internetka aanu siinaa macaamisheeda waa tahay intaan dhex socday somaliland waxaan maqlayay shirkado badan haddii noqoto telesom som tel iyo som cable hadda joogo shirkad ahaan som cable maxaad kula duwan tihiin shirkadaha kalena adeega runtii haddii aan ka hadlo internetka som cable waqti xaadarkan ma jirto shirkad u dhiganta dhinaca internetka sababtoo ah waxa weeye fiberkii baanu haynaa anagu haddaan som cable nahay fiberkii baanu keenay oonu ku guuleysanay somalilan fiberkuna waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale wirelesska ah marka hore waa reliable macnaha waa wax lagu kalsoonaan karo bixbixis isku halleyn leh oo mabax baxayo hawada kama baxayo kutalagalkiisaa badan speedkiisuna badanka waa dedicated macnaha qofka intii loogu ballan qaaday xawaaraha ayaa toos loo gaarsiinayaa macmiilka gurigiisa waanad ureysan karaysaan runtii haddaad fursad u heshaan macaamiisheeda ay ugu jiraan fiberadu waliba imika shirkadaha ugu waaweyn iyo hay-adaha iyo kuwa dowliga ahba waxaa ku jira 90% waan oran karayaa soo gasho sababtoo ah waxay ogaadeen amay arkeen in waxa ay haystaa som cable uu yahay wax ka duwan shirkadaha kale waxay hayaan fiberkanina uu yahay shayga loo baahan yahay haddii uu dalku rabo inuu horumar gaadho internetku waa kama maarmaan in wtidunyadan maanta joogo waxaa dadku ay aada u isticmaalaan waa internetka wey internet xawaarihiisu sarreeyo oo aan googo lahayn dedicatedna in la helaa waa lagama maarmaan marka taana waxaan anagu ku guuleysanay haddaanu nahay shirkadda som cable ama guud ahaan soo gasho khaasatan oo ah qaybtanaan anagu ahay madaxa iibka inaynu gaadhno gaadhsiino macaamiishayada xawaaraha ugu sarreeya aynu ugu ballan qaadna weliba waayo waxaanu kaga duwanay shirkadaha kale waxaa ballanqaadkayaga inaanu fulin karno ayay tahay marka taana waanu ku guuleysanay insha allah waxaanan rajeynaynaa meelaha yaryar ee aan weli fiber gaadhin iyagana insha allah waxaa noo socda hadda shaqaa noo socota taasoona imika inta dambe aada u dardargelinay rajeynayna insha allah bilaha soo socda iyo iyada laftooda inaynu kusoo kordhino oon wada gaadhsiino
ملكستا هذولي إن شاء الله. واضح. دا وضيع الكاس وحوها موسى محمد موسى إن مدحها إن قيبتا إيبجينتا ما إيبك الشركة دا سوم كيبل ويقول رمي حرونتها إن الشركة دا سوم كيبل اللي مجرد هرجيسة حسين عمر إن قرن تي في حرونتا سوم كيبل هرجيسة سومنلاند.